xaaladda ka dhaxaysa wadamada Ethiopia iyo Sudan waa ay sii xumaanaysaa xiisaduna waa ay sii kordhaysaa waxaana ka dhaxtaagan dagaal aan waxba la isula harin olole diblomaasiyadeed ayaa lagu soo daray dagaalkan oo markii hore ta gacanka hadal iyo xuduudaha labada dal kaliya taagna maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay hadallo kala duwan oo ka soo baxay mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladaha labadaasi wada waxayna ka hadlayeen arrimo la xiriira xuduudda iyo dagaalka u dhexeeya is-eedayn iyo waxyaabaha micno badan soo kordhinayna colaadana dabka ku sii shidaya marka la fiiriyo sida ay xaaladu tahay dowladda Sudan ayaa waxay xilligan qaaday talaabo ay ku doonayso in wadamada dariska la dhammaan iyo kuwa kale ee ay ka dhaadhicin karto in ay isku daydo in ay u sheegto in dhulka ay ka qabsadeen wadanka Ethiopia in aan mar dambe laga qaadin wadamadaas ayay ku qancinaysaa in ay iyagu lahaayeen awl horeba dhulka dalka Sudan waxa uu bilaabay olole diblomaasiyadeed oo dalalka dariska loogu qancinayo in dhulka ay qabsadeen ay iyagu hore u lahaan jireen wufood kala duwan oo ka tirsan golaha ku meel gaarka ayaa gaaray dalka Masar, Koonfurta Sudan, Eritrea iyo waliba wadanka Sacuudiga iyo waliba wadamo kale oo ay doonayaan in ay gaaraan socodkoodana ay ku sii gaalaabixiyaan si ay uga dhaadhiciyaan in laga qabto wadanka Ethiopia oo ay horey sheegeen inuu dhul uga qaatay. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdi Fataax al-Sisi oo kulan la qaatay Shamsiddiin Kabaashi oo ka tirsan golaha ku meel gaarka ee Sudan ayaa waxa uu carrabaabay in labada dal uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena kaasi oo wax kasta oo labadaasi wadan iyo weliba isku day kasta oo la sameeyey burburi waay. Waxa uu Cabdi Fataax al-Sisi sheegay Masar iyo Sudan walaalo soo jireen inay ahaayeen ayna sii ahaan doonaan. Waxa uu sheegay in dhib iyo dheef labada dal ay qaybsan doonaan wax kasta oo ku yimaada midka kaleetana ka kale uu garab taagan yahay waa sida uu hadalka u dhigay. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Sudan oo xuduudka labada dal leh ay ciidamadoodu ku dagaalamayaan booqday waxa uu sheegay. In dulqaad badan oo muddo 25 sano ay soo wadeen xilligan uu soo afjarmay. Waxa uu sheegay 25 sano inay ku socdeen tacadiyo kala duwan oo dhinaca Ethiopia kaga socday waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inayna xilligan u dulqaadan doonin mar dambe iyo wax kasta oo yimaada oo la xiriira arrimaha xuduudaha. Waxa uu sheegay dhulkaasi oo xaqdarro horey looga haystay inay hadda qabsadeen. Waxa uu sheegay inaysan cidna u daba fariisan doonin dhulkan oo uu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan. Cidda doonaysa dhulkan inay gacanta ku dhigto ayaa waxa uu sheegay al-burhaaniga wadanka Sudan in ay isaga dilaan iyo ciidamadooda marka hore. Waxa uu sheegay inay wax walba u huri doonaan sidii ay dhulkan iyagu ku qaadan lahaayeen mar dambana dhulkan oo horey xoog looga qaatay aan looga qaatay. Arrintaas dowladda Ethiopia ayay ka caraysiisay. Weli jawaab sax oo rasmi ah dowladda federaalka Ethiopia kama aysan bixinin. Laakiin inkastoo Ethiopiyadii la yaqiinay aysan ahayn waxaa la filayaa in ay jawaab degdega iyaguna ka bixin doonaan. Dowladda Sudan waxa ay doonaysaa inay ka faa'iideysato fursadda calaqaadka wadamada ee soo noqda iyo cunaqabataynada laga fudaydiyay taasi oo ay ku doonayaan. In maadaama isbeddelu wadankoodu ka dhacay hadda ay xiriir la yeeshaan dhammaan wadamada kala duwan ee caalamka. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindheeya ayaa sheegaya xaaladda ay hadda Suudaan ku jirtay iyo dhaqaaqyada ay xuduudda Ethiopia ka wado in aysan ka bixin doonin xaaladda ay ku jiraan wadankaasi. Laakiin dagaal aad moodo in shacabka Suudaan, siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta iyo dowladduba isku raacsan yihiin ayay xilligan ku hayaan wadanka Ethiopia oo dhibaatooyin kala duwani ay la xiriiraan.